halkan saaka ka furmay een kulan amba muqtamar bashir kii labaad oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyaro reer Hargeysa muwaadiniina oo la yiraahdo muqtaqa ibn Khaldun amba kulanka reer ibn Khaldun een muqtamarkaasi waa kiisii labaad hadii si guud loo qiimeeyana waa muqtamar wacyigelina waxa magaciisa iyo halku dhagiisu uu yahay nabadda iyo horumarka waxa la doonayaa in dhalinyarada iyo bulshada la wacyigeliyo wixii wanaagsan iyo khayrka lagu wacyigeliyo wixii dhaqan iyo fasaada lagala dagaalamo loo sheego bulshadooda iyo kaalinta dhalinyarada ay ugu jirto iyo waxay dhalinyaradaas ummadeedu ay ka sugayaan iyo wadankooda iyo wadankooda duruufaha uu soo maray iyo sidii dhalinyaradu ay wadankooda waxbarashadiisa iyo aqoontiisa iyo nabadiisa iyo wadajirka ummadiisa uga qayb qaadan lahaayeen taas baa runtii dhinacyo fara badan laga eegayaa dad fara badan oo culimo aba muxaadiriin ka noqon doona oo ka hadli doona insha Allah muxaadirada soo jeedin doona dad dhaqanka wax ka yaqaana ayaa gabayo ka soo jeedin doona dad madaxaba ka soo qayb galay oo iftitaax iyo furitaankii wasiirale maayirkeena wanaagsan baa ka soo qayb galay aad iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa marka si guud waa xaweeyaan waa kulan wacyigelineeda waa kulan la doonayo in bulshada lagu wacyigeliyo wacyigelin islaamiya wacyigelin u raraya dhinaca wanaaga iyo wadajirka bulshada loogu raraayo marka sheekh dhalinyarada soo qaban qaabisay waxay soo casuumeen culimo meelo kala gedisan ka imanaya waxay ka soo casuumeen Buurabe waxay ka soo casuumayaan Burco waxaana saldhig u ah odee magaalada madaxdeenii iyo caasimadeenii ah culimaduna ay ugu badan yihiin magaalada Hargeysa kulankan waxaa loogu talagay in laba maalmood uu socdo laakiin ilaa saddex kulan uu noqdo kulankii saaka iyo kulanka galabta oo ilaa caawa sagaalka socon doona iyo kulanka berri oo jimco ah laakiin gelinka dambe casarka wixii ka dambeeyay ilaa habeenka socon doona waxaan leeyahay dadka iyo bulshadu aad iyo aad ha uga faa'iidaysteen bahdina warbaahinta aad iyo aad ba u mahadsan tihiin wanaaga qofka ka hadlay iyo ka fidiya waa isku mid idinkuna khayrka iyo fidintiisa iyo fulintiisa kaalintiina ka qaad laba dhinacba ugu muhiimsan dhinac waxa weeye in dhalinyaradu dhinaca diinta inuu noqdo fikirkoodu fikir saxa waa inuu noqdo fikir suuban oo dhexdhexaada oon ifraad iyo tafriid lahayn diinta islaamka ma ogola laba midna quluwi waa ka badbadin islaamku ma ogola fadhiidnimana ma ogola qof islaam sheeganaya laakiin aan islaam wuxuu ka og yahay iyo wuxuu ka hayo midna aanu jirin ee meel iskaga qayilaya iyo mid dee muxuu ahaa isagu muxuu ahaa kacaayo oo muxuu ahaa islaamku meel aanu gaarin maxaa laga yaabaa iyo waxaanu ahayn ka sheegaya xilligii kacaanka ayuu kacaanku wuxuu oran jiray dad badan baa wuxuu yidhi qofkani kacaanku ka dheereeyey waxaa la doonayay diinta inaan lagana dheereynin lagana gaabin taas waa dhinac muhiim ah dhinaca labaadna waxa weeye bulshadeenna gaar ahaan dhalinyarada waxa ku furan wax weyn baa ku furan waxay kaga furan yihiin mass media waxay kaga furan yihiin waxyaalaha la daawadiyo TV-yada marka in wixii wanaagsan ee caalamka ka imanayana dhalinyaradeena iyo bulshadeenu ay ka faa'iidaysato wixii xuna la balo kareeyo oo la diido laga diga waya waa ciigal social media waa seef laba af leh seef laba af la weeye social media waxaa la doonayaa wixii wanaagsan uu leeyahayna inaan ka faa'iidaysano wixii xuna aan kala tagno beri baan waxaan ka qayb galay soodaan shir nin professor baa hadlay wuxuu yidhi innaga mass media-heena iyo wariyayaasheennu waxay garan la'yihiin inay noqdaan muxuu ahaa qofka taagan albaabka ee waashu gate keeper inay noqdaan gate keeper maxaa looga baahan yahay waxaa looga baahan yahay guriga cidda ku jirta cidday u baahan yihiin in la soo daayo cidda aanay u baahnayn in la yiraah raalli ahow
waxaanu doonaynaa waxyaalaha inagu wajahan ee bulshadeena iyo dhalinyaradeena ku wajahan wixii wanaagsana waxaanu doonaynaa soo dhowa welcome inaanu ahno wixii xunna waxaanu doonaynaa in la shaandhiyo la filter gareeyo ummadda iyo dhalinyarada iyo bulshada intaba laga hiraa loo baahan yahay idina kaalintiina ku leeyahay aad baad mahadsan tahay ugu dambeyn kulankan maadaama kulanka labaad yahay kulamada noocan ah ma hargeysa oo kaliya mise dee gobollada iyo deegaanada baahidu way ballaaran tahay maantana haddii hargeysa lagu qabanayay waxaan arkayay qolada dhalinyaro daawanayso kumanaan qof baa daawanaya oo gobollada iyo soomaaliland meel ka baxsan iyo inta afka soomaaliga ku hadashaaba ay runtii ay daawanayeen waxaan dhiirinaynaa wax kasta oo khayra iyo wax kasta oo wanaaga waxa weeyaan oo ay ka mid yihiin kulamada caynkana ee lagu kordhinaayo lagu kobcinaayo garaadka iyo waayaha bulshada gaar ahaan dhalinyarada waa mahadsantihiin.